aan falaan ugu ogeysiinaynaa wasaaradda iyo hay-adaha amniga kuwa shaqadooda dadkaa mudaharaadaya ee soo baxaya waa mudaharaad nabadgelyo mid dagaal maaha mid colaadeed maaha mid wax lagu boobayana maaha cid baa qaranka u qaabilsan nabadgelyada ciddaasaa nabadgelyada qaranka u qaabilsan oo mas-uuliyaddeeda qaadaysa isla markaana dadka waxaynu shacbiga soomaaliland u sheegaynay dadkaas inay boorar keliya un sitaan waxaana taa kalliftay kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland farageliyey guddidii doorashooyinka markii uu dhaariyey xubno aan weli guddi noqon uu yidhi hawshooday qabsanayaan markii uu sharciga ku tuntay markii aanu la hadallay ee hadalkii ay noo caddaatay in madaxweynuhu uu ka gabanayo ama ka gabargaalayo doorasho saaka xisbiyada mucaaradka hewcud iyo wadani waxay wasaaradda arrimaha gudaha ee soomaaliland u gudbiyeen warqad ay ku dalbanayaan in taageerayaasha xisbiyadaasi ay sameeyaan mudaharaad salmiya haddaba hadda waxa barbarkaga taagan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada xisbi bal aan ku horreyn maxamed faarax cabdixogeeya arrimaha gudaha ee xisbiga wadani maxaa kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maxaa kaloo kootay warqadaad gudbisiin warqadda wargelinta hay-ad waxaan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha waxaana naga guddoomay wasiirka arrimaha gudaha runtii si sharaflena uu noo soo dhoweeyey sida dastuurkuina farayo qodobkiisa labaad ayaa qeexaya in muwaadiniinta soomaaliland ay samaysan karaan mudaharaad salmiya oo nabadeed kaas aan ku dhawaaqaynaana waa mudaharaad salmiya oo kaa dastuurka ogol yahay weeyaan waa mid kusoo dabaalaya xukuumadda sharciga ka tallaabsatay inay sharciga kusoo noqoto guud ahaan shacabka soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa in wakhtiga lagu dhawaaqi doono mudaharaadkaasi uu dhow yahay ay kala socdaana runtii warbaahinta waxaana runtii aan fal aan ugu ogeysiinaynaa wasaaradda iyo hay-adaha amniga kuwa shaqadooda dadkaa mudaharaadaya ee soo baxaya waa mudaharaad nabadgelyo mid dagaal maaha mid colaadeed maaha mid wax lagu boobayana maaha waa inay nabadgelyadooda mas-uuliyaddooda saaran tahay inay si sugan nabadgelyadooda u ilaaliyaan oo ay runtii ay ka foojignaadaan wixii iyaga dadkaa mudaharaadaya khalkhal gelinaya ama dhibaato ku keenaya haddii dadka mudaharaadka samaynaya ee aad isugu yeedheen ay khalkhal dhinaca ammaanka amba khasaareba geystaan damaanad ma qaadsaan dadka mudaharaadka samaynaya imanaya waa dad ka cararayaba khalkhal nabadgelyo waxaa nabadgelyo darada keenaysaa in dastuurka lagu dhaqmi waayo xeerarka dalka lagu dhaqmi waayo waxaa quraatay dadkaasi ka hadlaya waxa weeyaan in xeerarka dalka lagu soo noqdo dastuurka lagu dhaqmo ta quraatee soomaaliland ay nabaddeedu ku sii jirisay ku waari kartaana waa in nidaamka aynu qoronnay aynu wada ilaalino cid kastoo dastuurka ka tallaabsata ama gees marta ayaa khalkhal nabadgelyo darro wada cid kastoo dastuurka ku taagan oo ku baaqaysa in dastuurka loo soo noqdaana waa dadka dalkan iyo dadkan lixajarada kale in nabadgelyada doonaya inay ku noolaan waxaanu ka soo baxnay wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu maanta haddaan xisbiyada mucaaradka nahay gudbinnay warqad wargelina oo aanu ku wargelinayno wasaaradda arrimaha gudaha inaanu mudaharaad salmiya ugu baaqnay dhammaan shacbiga jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan taageerayaasha labada xisbi mudaharaadkaasoo ah sida dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland sheegayo mudaharaad salmiya kadib markii hogaanada xisbiyadu ay tashadeen arkeen xaaladda maanta jirta ee dalka ka jirta inay khasab tahay in mudaharaadkaas salmiga la siiyo ee la sameeyo xaaladda dalka ka jirta laba arrimood bay isu barkan tahay waa ogtiin xaaladda maanta abaaraha biyola-aanta caafimaadka waxbarashada halka maanta dalkeennu ka taagan yahay waa ogtihiin sixir bararku halku marayo suuqii waa hengubashadiisa waa ogtihiin xaaladaha isbarkan ee waddanka ka jira waa ogtihiin markay xukuumadda ku darsatay inay dhabbihii sharciga ka leexato oo hay-adihii madaxa bannaanaa sida komishinka doorashooyinka qaranka golaha wakiilada saxaafadda madaxa bannaan dhammaan hay-adihii madaxa bannaan oo dhan ay xukuumadda faragelisay cud ahaan waxaan u soo joognay annaga oo xukuumadda aan ku mudaharaadayno keliya madaxwariyaal la xidhay oo keliya ayaanu ku codsan jirnay inaan mudaharaad samayno waxaa noogu dambaysay 2013 oo warbaahin badan la xidhay kadib taageerayaasheeda aanu dibadda u soo saarnay si aanu xorriyatulqowlka u badbaadinno waa ogtiin dulqaadka ay mucaaradku sameeyeen maanta waxaynu isla maraynaa in la yidhaaha sharcigii dalkao dhan waa la laabaya idinkana waa laydin baabiinayaa waxaan anagu ilaawan baa soconaysa halkaasaanu dulqaad ka gaadhin inaanu kala badbaadinno laakiin maanta ka fursamayso waa xaqda dastuuriya horey waa u ogtihiin ilaa 2007 ilaa 2019 annagiiyo kulmiya annagoo isbarkanayna mudaharaado salmiya samayn jirnay tii waxba kama duwanaa
وأتي طلّم مذاو ثانا نقول كل مية وده سمين شرني مثل ما دوم بانو مانتا سمايننا وحنلا إن هاي هذا أمنه هاي العليا عندك ها نبت قليلو السؤال بدو يديني سيم كم محمد فرح وهاي عندك هيا قاضية مسؤولية ده من وح كم مسؤولين نبت قليله عد بقى قرن كوقع بالسنة نبت قليله عد داسه نبت قليله قرن كوقع بالسنة ومسؤولية ده قاضي سا إسلامر كانا تدك واحد شعبي سومالي نو شيءين تدك عصير بورك كليون ستان بورد أي كحرنيهين وحيابها تدك عصير كعبانيان أما شرعي تمين تها النقطة أما بيلان تها النقطة أما وحبر شلان تها أما عف ما لان تها أي تدك صوبن دقيا واحد نبوا كل شيء سام مثلاً مكان واحد لا نهاي شعبي يقولوا هديار جروب هدول هاي راهو لما أنكو والله ذي يدك مو يكون هديار جروبان إن شاء الله بإذن الله كريم أنت هالسمان ما أنت يذكر جلنا صحفة ذكر جلنا إن أنا ورقة ده جد بني والوزارة ده رماها جدها جد بني وزير كيما نقابلي نجا قدومي ورقة دي ورقة دنا واحد كلام معها حويا حقوق ده كحر دن دستور كين غضب بدأ الشيء غضب ك لبي الصدونات فرقة دي الصلابات إن قفك موادن كي الشعور تي سعبري كرو جد بن كرو وحنا تاكل لفتي كذب مركي مدحوينات جمهورية الصومالي لان فرقليي قددي دورشوينكا مركي اوداريي حبنو ان ولي قد نقن ويري هوشو داي قبصان ايان مركي او شرعيقا كتونتاي مركي آنو الله هذا اللي اي هذا الكي اي نوع داتاي ان مدحوينو او كقبان اياما كقبر قاليو دورشو انو دوتي اي حقوق دا موادنين تا وحقوق دي اي نوصو دقالاني وحقوق دي أي حكومة دي فاشقة هيد يا محمد سياد بري دل كانوا قصاري وسببها أي نوع قادني مدح بناني دين إن أي حقوق ده الله مركز سيد الله شيء مظاهرات أما بنام بح سلمية أن بدون بالله صباح يا كاسان نكوب أغني أفكا وحلوق الشيء يا بورد با وحلوق الشيء يا مدحوينا وحنا بدراء أنه موادنا إن الموادين تاسي عبران وندرين كود وحن فريا عيدا مدى جمهورية الصومالي لان إن أي دري لان دتك مظاهرات هي دتك صباحة إن أي مسؤولية كسارن تهاي تاسان فرينا إن أي ولد غبان سوى لاتينيمو يو ودنينيمو أي كتشرتو هذا وحن هرتا جنا هاي أو كصباحني وسارد دا arrimaha gudaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland anagoo u gudbinay warqada wargelinta banaanbaxyada nabadgelyo oo ah dadku ay doonayaan inay ku cabiraan dareenkooda shacabiga ah taas oo xaq dastuuri ah oo ay xaq u leeyihiin dadku inay dareenkooda soo celiyaan axsaabta qaranku ay xaq u leeyihiin inay dareenkooda ay muujiyaan labadaba waxaan doonayaa halkan inaan fariin ama laba fariimood oo isbarkan aan uga diro fariin waxaan u direynaa laamaha amaanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland anagoo ku socodsiineyna taliyaha ciidanka booliska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu leenahay amaanka iyo masuuliyadda dadka mudaharaadaya oo ah muwaadiniin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan oo aan qori sidanin oo si taqalin amaankooda waxa ka masuula oo dhakada iyo madaxa saaranaya wuxuu noqonayaa taliyaha ciidanka booliska iyo laamaha amaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waayo dadkaasi dad hubaysan maaha ee waa dad qalin sita oo qori aan qori sidanin